garaadada magaalada Laascaanood oo ku jira dirir dhinacyo badan ka imanaysa oo ku aadan Soomaaliland ayaa toddobaadkan waxa ay ka degayaan waddanka Djibouti kadib markii ay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle casuumaad rasmi ah ka heleen. Haddaba muxuu salka ku hayaa safarka isimada dhaqanka ah ee magaalada Laascaanood ay ku tagayaan dalka Djibouti? Geelle oo ay si weyn ugu eedeynayeen dirirtii muddada sanadka ah Soomaaliland dhex maraysay huwanta magaalada Laascaanood, maxay tahay sababta ay u aqbaleen casuumaaddiisa garaadada magaalada Laascaanood? Warbixinteennan ayaynu ku falqaynaynaa. Bishii labaad 2024 isimada dhaqanka ee magaalada Laascaanood ayaa madaxweynaha waddanka Djibouti casuumaad rasmi ah u soo diray, waxaana isku soo dhaweynta xulufada bariga Sool iyo waddanka Djibouti qayb libaax ka qaatay mas-uul lagu magacaabo jaamac oo ka soo jeeda deegaamada bariga Sool, sida oo kalena xeer ilaaliyaha waddanka Djibouti ku magacaaban. Wadatashiga iyo ka arrinsiga inay aqbalaan casuumaadda madaxweyne Geelle ayaa in waqtiga qaatay garaadada bariga Sool iyo sida oo kale hogaamiyeyaasha jabhadda magaalada Laascaanood oo isku mowquf ka noqon waayey aragtidaasi. Dirir daba dheeraatay oo muddo sanada socotay ayay aad ugu kala fogaadeen xulufada bariga Sool iyo waddanka Djibouti, kaasi oo ay ku eedeynayeen madaxweyne Geelle inuu siinayo garab xoog la ciidamada Soomaalida. Garaad Jaamac Garaad Cali oo hogaaminayay colaadii ka qaraxday bishii labaad 2023 magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu ku dadaalayay inuu meelo kale oo Soomaaliland ka midana ka sameeyo qalalaase kaasi la mid ah, waxaana isku dayadii uu ku guuleysan waayey ka mid ahaa gobolka Awdal ee ku yaalla galbeedka Soomaaliland in kacdoonno ay ka bilaabmaan. Tanina waxa ay daah ka rogaysaa xulufada bariga Sool dirirtii Laascaanood oo keliya inaanay ku ekayn colaadooda, hase ahaatee sidii xeeldheereyaashu horeba u saadaalinayeen ay wadaan duulaamo cusub iyo dalbalaarsi, kaasi oo ay ku doonayaan laba gobol iyo wixii ka badan inay Soomaaliland kaga helaan, iyo weliba inaanu sii jirin calanka tawxiid kale ee ka babanayay 33 sannadoodii ugu dambeysay geyiga Soomaaliland. Safarka garaadada Laascaanood ay ku tegayaan magaalada Djibouti ee madaxweyne Geelle kula kulmi doonaan ayaa ah mid Soomaaliland ka soo horjeeda loogana arrinsanayo sidii kacdoonno iyo qalalaasi cusub looga bilaabi lahaa ee ay xulufada bariga Soolna u ballaarsan lahaayeen labada degmo ee ay haatan gacanta ku hayaan, sida oo kalena gobolka Awdal iyo meelo kale looga samayn lahaa fadqalalo. Sida ilo wareedyo hoose oo warbaahinta xogogaa la helaysaa sheegayaanna waxa ay tegi doonaan maalmaha fooda inagu soo haya. Madaxweyne Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo in badan ka ahaa siyaasadda geeska isku aragti ayaa ku kala leexday kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdilla galay waddanka Itoobiya heshiiskii taariikhiga ahaa, kaasi oo ay dowladda Djibouti u aragtay dhaqaale ahaan iyo jiritaan ahaanba inuu halis ku yahay, waana sababta keentay inay heshiiyaan cid kasta oo Soomaaliland jiritaankeeda iyo midnimadeeda ka soo horjeeday oo ay ka mid yihiin garaadada magaalada Laascaanood, waddanka Soomaaliya iyo sida oo kale waddanka Djibouti. Haddaba maxay yeeli karaan Soomaaliland dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed ee ka socda geeska? Mase bedeli karaan heshiiska dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland ka dhexeeya ee dhowaan la filayo in la kala saxeexdo wejigii labaad? Marka si ballaaran loo dirso waaqica dhabta ah iyo waayaha siyaasadeed ee haatan uu geeska Afrika marti gelinayo, Soomaaliland ayaanay halis ku noqon karin cid dibadda ka joogta amase waddamada deriska ah. Hase yeeshee, mar walba waxa loo baahan yahay feejignaan gaar ah iyo isku duubnaan ay muujiyaan shacabka iyo dowladdu, taasina waxa ay halbacaad lagu lisay ka dhigaysaa dadaalada ay ku hawlan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamed ee ka dhanka ah inay Soomaaliland aqoonsi caalamiya hesho iyo heshiiska dowladda Itoobiya inuu sii socdo. Safarka isimada dhaqanka ee magaalada Laascaanood ay ku tegayaan Djibouti ayaan waxba ka bedelin nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland, sida oo kalena wax saameyna aan ku lahayn heshiisyada ay gelayso. Kumana heli karaan dhulka ballaaran labada degmo ee ay haatan gacanta ku hayaan ee Laascaanood iyo Taleex, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay ku xulufaysanayaan Soomaaliya iyo Djibouti. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.